jaalal ku soo dhawaada youtube kaga xabtay barnaamijkeena siyaasadeed maanta waxa ku weynaa dagaal goos goos ayaa ka dhacay magaalada muqdisho barnaabaxyo kadib ayaa abaabulay wax weyn midowga musharaxiintu ciidamada farmaajo hoggaaminayo ayaa dagaalka ka hor yimid xabadana ku furay barnaabaxyaashina ka ceeriyay ilaa ay xaymiga xaaladdu ay qasan tahay magaalada qayb kala duwan oo kala xiran weeye aeroportka waa la duqay jaal ahay arrinta wax ka saameyn badan dacayadu baahinta la isku marayna oo leey farmaajo ka fuliisan xasan cali qeyr abdullahi cabdi shakuur iyo abdullahi cabdi shakuur xasan cali qeyr xabadihii ayay ka baxsadeen way ka gambadeen ayaa markaas mucaaradka hayley iyo markaa dul istaageyna sawiradaas arkaysaan xasan cali qeyr abdullahi shakuur weeye oo dagaalka ka gambanaya waan xabadan nool waxay ka gambanahayaan qolada nuciil farmaajo ka fuliisan labadaba soo baragayna hayeeshee bal aanu ka hormarno banaabixii soo dhacaya xabadihii ciidamada farmaajo ugu fureen ragga siyaasiyiinta midowga mushariinta aan eegno aragta jaalle ee xabadaha dhacaya xabadahaasi waxa ay yihiin xabada nolol oo markaasi wax weeye lagu ridayay midowga mushadixinta barnaamijka soo saabaxay xasan cali qeyr abdullahi cabdi shakuur oo gambanaya ay soo saaray qolada waxa ay waa fulay hadiba sidaa u cabsanaayaan maxay markaas u soo banaabixeen waxa ku doodahay muxaafidiinta ragga farmaajo taageersan taageerayaashiis kuwa beeleed iyo kuwa kalaba isugu jira hayeeshee waxa arrinta beenta yiri qolada muxaafidiinta ahee xagga midowga mushadixinta taageersan eele farmaajo ka fulaysan oo bololeyr iyo muusigada bombeyd ay tunto ayuu ka boqday celi aanu eegno waa maqlaysaa waxaa aragtaa maxamed cabdullaahi farmaajo oo markaasi bula leer iyo magaraansa ciidamada bambeyda muusig ay tumahayeen ka baqday marka yaa laysbarbar dhigeen baa leeyahay niman xabad rasmi ah magaraansa ka gambaday cabdullaahi cabdishakuur xasan cali qeyr siyaasiyiinta la socday magaraansa iyo farmaajo oo markaasi wax weeye bula leer iyo markaasi muusiga bambeyda ka gambaday halka taa weeye waana dacayada ugu badan oo markaasi baraha bulshada socota hayeeshee aanu eegno midowga musharaxiintu oo banaanbax dhigahaya ayaa waxaa soo weerara ciidamo markaasi ka amar qaata maxamed cabdullah farmaajo xaalaytana waa awoodeen inay weerarana xasan sheekh iyo sheekh shiriif hoteelkii degraay nimankan markii la weeraray hoteel ay isugu tageen shir jaayad ayay qabteen waxayna ku tilmaameen dambiileed dagaal ogaa ninka leeya maxamed cabdullah farmaajo cabdullah cabdi shakuur arrinta ka hadla muxuu leeyay maleeshiyaad ka amar qaata sidaan sheegay ninka kalitaliska xilligiisa dhammaaday ay soo weerareen ilaahay naga badbaadiyey waxaan u sheegaynaa shacabka soomaaliyeed la farmaajo awalna xilkiisii waa dhammaaday madaxweynuhu maan aqoonsaneen waa sheegnay maanta waa gacan ku dhiigle waa dagaal ooge waa waxay dhihi jireen mujri xarbi waa maqlaysaa waxaa ku tilmaamay inuu yahay dagaal ooge gacan ku dhiigle oo dembiile ah oo markaasi dembiye ka gelahay bulshada soomaaliyeed dabcan waa runtiisoo banaanbax caadi ah oo nabadeed nimanka kan oo socda ayaa lasoo weeraray ragga lasoo weeray cabdullahi cabdi shakuur iyo xasan cali qeyr iyo cabdikariim guuleed iyo niman kaloo siyaasiyiina baa ku jiray xildhibaano ayaa markaasi weli lahayay madaafiic iyo xabadaha lagu garaacay qaar ka mid a madaafiicdi iyo xabadihii loo wada xataa inta ka gudbeen ayaa eerboolka magaalada muqdisho ku dhacay sidaad arkaysid oo markaasi wax weeye guri dhan ayay gudeen cabdullahi cabdi shakuur mar kale ha ka sii hadlo in maleeshiyaadkiisa madaafiicdii ay noo wadeen iyo xabadihii aynu guridaayeen ee garoonka diyaaradaha noo dhaafiyeen dhinaciisa oo hadda ay civil aviation-kii ay gubanayso naloo sheegay weli waxay u ooman yihiin dagaalka weli waxay u ooman yihiin dhiig inay daadiyaan weli waxay u ooman yihiin dad rayada inay dilaan abdiraabdishakuur weeye oo markaasi u hadlayay midowga musharaxiinta oo shir jaraaid qabta xasan cali qeyr hadlay siyaasiin fara badan baa cabdiraabdi shakuur iyo raggaas arkaysid oo dhan mid walba uu hadlay waxa u leeyahay markaas waa nala soo weeraray dabcan dagaal culus baa meesha ka dhacay iyaguna way isdifaaceen oo ciidan bay wateen waardiyeynahayay waa inaad garataa hayeeshe eh madaaficiidi ciidamada farmaajo ridahayeen eerboorka u gudbay oo markaasi halkaasi guryo fara badan baa ku baaba'ay iyo goobo ganacsi eerboorka magaalada muqdishona maanta diyaaradihii caalamiga ah ee imaan lahaa ee dibadda ka imaan lahaa waa la joojiyey oo eerboorka wax dhaqdhaqaaqa iminka waa laga yaaba marka maalinta beriya in markaasi hawshiisa dib u bilaabto xaaladda magaalada muqdisho waa qasan tahay bariga dhexe weeye jaalayaal marka xaaladan waad ogeedeen in markaas la weeraray xasan sheekh iyo sheekh shariif oo cabdirmaxamed cabdi shakuur iyo ragga kan iminka saaka weeye waa inaad garataa madaxweyne farmaajo waxaa ka go-an banaanbax inuu joojiyo cid la hadli kartana lama arko gacanta ayuuna ku hayaa iminka waxa u siibtay magaranaysaay kaligitaris weeye farmaajo waa arkay ajale xaaladdu way xun tahay magaalada muqdisho wixii kusoo korna oo warar ah oo ku saabsan banaanbaxyada iyo meelaha isla marahayeen kooxda tan iyo farmaajo
أحمد تويوي أنت عندما كنت بدون برنامج كلامي ده أو سياسات وحدة لسيدة إنه يدري جالها